adiga soo gabdhihiina quruxda badan ee sharaf badan ma cayin ayuu waxaa lahayn. Haddaba anagu taa imika guursatay oo laadama guursaday saadi sheegayso yaa soo wadnaa hale xaal halkaas ayuu marayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walba adduunka ay ka joogtaan. Si walba maqalay muuqaygu idiin soo gaarayo oo walaalkiin cabdullaahi macal xuseen oo ka wada socotaan channelkan quruxda qoyska tu. meel walbaad joogtaana barwaaqi iyo bashbash ayaan idiin rajaynayaa biidnillaahi alkariim. Walaalayaal, maanta muuqaalka inaan ku sii dheeraada ma doonayo, laakiin kan waa mid aan ka aamusi waayo xaqiiqatan. Sida aad la socotaan, bishii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo bishan hadda aan ku jirno, si talantaali ah baraha bulshada u haystay arrinta Daahir Cali Sow iyo walaasheen Naciime Joker oo in badan oo idin ka mid ah aad aad uga warqabtaan runtii. Arrinta Daahir Cali Sow iyo walaasheen Naciime Joker waxay socotaba waxay isu bedeshay arrin qabiil bay isu bedeshay. Rag dhalinyaro ah inay inta meel soo wada fariistaan ay gabdho Soomaaliyeed caayaan iyagoo markaasi ka duulaya Daahir Cali Sowba. Gabdha reer Hebel ayuu caayaaye, innagana maxaa noo diiday inaan cayno gabdhaha reer Hebel? Inaan cayno maxaa noo diiday? Taasoo runtii meel adag gaartay oo qaaliladan gabar Soomaaliyeeda oo wada taqaanaan xitaa rag fara badan intay meel usoo fariistaan ay yiraahdeen qaaliladan waa airport diyaaraduhu ay ka degaan, oo markii aad Nairobi aad u socoto oo Google-ka aad furto oo aad dalbanayso airport-ka aad rabto inaad ka degto waxaa lagu weydiinayaa ma qaaliladan baa ka degaysaa mise Jomo Kenyatta ka degaysaa? Rag dhalinyaro ah ayaa saalaha. Ujeedkaygu marka wuxuu yahay arrintan Daahir Cali Sow iyo walaasheen Naciime Joker waxay isu bedeshay arrin qabiil. Tii marka annagoo la yaaban oo xaaladdu ay meel adag taagan tahay baa ayaan dhaweeyto waxa soo baxday walaalkeen Qadar in macnaha waxa weeyaan u aroostay gabar Soomaaliyeed oo maasha Allah ay isku qanacsan yihiin, oo dhammaan dee dadka baraha bulshada ku jira badankood ay u tahniyadeenayaan. Anaga laftarkanaga channelkanaga Naruura Channel waa uga soo hambalyeenay maasha Allah wiil Soomaaliyeed oo gabar guursaday in la aflagaadeeyay. Waa uun haddaad rabti in la wacaayo aroos, haddaad rabti in lagu ammaanan iska dhimo, halkaasan taa aan ka leeyahay. Ugu dambeyntii markii la maqlay oo baraha bulshada ay soo gashay in walaalkeen Qadar uu aroostay Daahir Cali Sow ayaa muuqaal soo duubay, muuqaalka oo uu ku sheegayo in muuqaalo sir ah oo fiidiyowyo ah uu ka hayo gabadha, isla markaasina muuqaaladaas baraha bulshada lagu baahin doono, dadkuna ay dhagaha kor u hayaan oo muuqaalada ay ka warsugaan. Runtii taa mid laga aamusi karo ma ahan, bal in yaroo ka mid a Daahir Cali Sow hadalkiisa aan wada dhagaysano. Adiga soo gabdhihiina quruxda badan ee sharaf badan ma cayin ayuu waxaa lahayn. Haddaba anagu taa imika guursatay oo laadama guursaday saadi sheegayso. Jawaabtiedu waxay noqonaysaa anagu gabadha dimbilay keeni mayna kubo ta hadda leedaa guursa ka mid ah yaa soo wadnaa haleys adkeyn. Gabar aan dembi lahayn anagu waxba ka sheegi mayno, laakiin gabar ay ka mid tahay midda aan leedahay hadda waan guursaday ayaan soo wadnaa muuqaaladeeda iyo siraha aanu ka helno. Runtii waa arrin ceeb ah, waa arrin wax laga xishoodo waaye in macnaha gabar Soomaaliyeed oo haddeertan aqal gashay markiiba laga horkeeno muuqaaladeeda oo sir ah ayaan haynaa. Runtii waa wax argagaxa, waana wax qof kasta oo bani aadanimada wuxuu ka yaqaan runtii uu adeega naxayo. Laakiin waxaan rabaa wax yar oo signal aan bixiyo, ma signal saameyn ku yeesh TikTok aan bax ka siiyo. Hadda marka waxaan ogaa aan soo bandhigo in yaro kamid anigu horta cowro faafin ma adda qofka hadduu mar walbaaba fuxusha sameynayo codkiisa iyo muuqaalkiisu wax farqa uma dhexeeyo. Haddiiba qofku u qasdo qofkan xumaantiisa inuu shaaciyo ama baraha bulshada uu keeno ama dad uu la wadaago qofkan xumaantiisa inuu dad la wadaago, haddiiba uu go-aan ku gaaro, dee xumaantu cod iyo muuqaal ma kala lahee? Xumaani waa xumaan. Marka codkaasi aan iyaro kamid soo qaato inay qofkaas la yaawaay ama muuqaal yar aan soo qaato halka aan kaga soo gudbo. Marka Daahir Cali Sow hadaladiisa iyo muuqaalkiisa halka aan kaga soo gudbo, runtii waa wax aad iyo aad looga argagaxo, waana wax aad looga xumaado. Runtii arrintaa maanta inay soo yeerto
oo daahir cali soo u yiraado een waa balan in gabadhaas sirheeda aan soo bandhigo baraha bulshada aan soo galiyo een inuu xilligan yiraado horta wax aad looga naxo waana wax aad looga xumaado runtii qof walba oo Soomaali ah oo damir dam qadalan arinta inuu ku farxay aniga ila ma ahan Soomaali waxay tiraada tafa gabdheed waa la isku duwaye lama kala qaado gabar ba hadii ay tahay magacaas si guud buu u taabanaya laakiin gabar Soomaaliyeed markii la yiraado waa inaad mar walbaaba dhinacyadaada eegtaa labadaada garab waa inaad fiirisaa waayo gabar Soomaaliyeed waa mid ku dhashay waa mid ku dhaxday ee caruurta ku dhashay waa mid hadii aadan adigu aadan dhalin aad dhali doonto een waa mid kula dhalatay waa eedada waa habriirta gabar Soomaaliyeed meel qofku uga ma marmo laakiin een tafteeda waa la isku qabtaa lama kala qaado waayo xumaanta qofku suu arkay haduu u sheego waxba ma hagaagayaan daahir cali soo marka waxa anigu tala ahaan u soo jeedin lahaa een arintan horta asagii Naciima Joker muddadan u dambeysay waagii hore aan marmar waan ka hadli jiray laakiin markaan ogaaday arintii inay qabiil isu bedeshay een de qofku meel uu ka istaaga ma garanayo social media ku jirta bara bulshada isticmaasha arintii waxaad arkaysaa inay noqoto arin qabiil qabiil hadduu wax noo taraayo maanta qofba meel intuu gala kama soo dhex qeylin lahayn isagoo xor ah ayuu dalkiisa Soomaaliyeed inta joogo ayuu ka soo hadli lahaa horta waxyaalaha hadda la yaab kale oo aadka looga naxana waxa kamida wiil Soomaaliyeed inta bara bulsho soo fariisto inuu yiraahdo gabar baan difaacayaa gabar baan caynayaa gabar baan difaacayaa gabarna waan caynayaa labadan gabdhood ee midna uu difaacayo midna uu caynayana dagaal kama dhaxeeyo waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed kumanaan kun oo kamid ay wada yaqaanaan taageerana u yihiin daawadaana muuqaaladooda inta bara bulsho waa lagu jiray Naciima Joker iyo qaaliladan oo dagaalamaya ama iscaynaya weli ma arteen weli lama arag laakiin laba gabdhood marka oo Soomaaliyeed labadaba in uu qofku isagoo ka duulaya qabiil gabar Soomaaliyeed ah oo gabar kale ku duulo oo Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan marwa ah gurigeeda joogta een cunugeeda korsata een baraheeda bulshada ku jirta ummada Soomaaliyeed iskala baashaasha qof bani aadan waxba u geysan in uu qofuun inta iska soo fariisto uu yiraahdo gabar in aad eertay baa la caayay anigana tan baan ka goonaya hadii talada la dhiibo qofka inuu wax wanaajiyo aniga ila ma aha Soomaali waxay tiraahdaa raad arooriyad ninkii qaada saxaro un buu dul tagaa waagu markuu bariya aroortii ala sayid markaa soo kacdo oo aad tiraa alla ilaahay reerka xalay waa la soo galay baraadkan aan qaado meeshuu igeeyay arkaya saxaro un buu ku dul geynaya runtiina waa sharaf dhac iyo ceeb meeshuu ugu dambeysay maanta rag dhalinyaro oo Soomaaliyeed inay inta meel soo fariistaan gabdho Soomaaliyeed ay caayaan taa waxaan isdhihi karaa waa meeshii ugu dambeysay daahir cali sow inta badan wuxuu ku soo celceliyaa anigu gabar ma caayo gabar uma aflagaadeeyo gabar ma waxba ma yeelo maca daalik gabadhii la caynayay buu muuqaalkeeda intuu shida ag fariisanaya wuu dhegaysanaya wuxuu leeyahay bal waxa soo socda dhegaysta bal waxa soo socda dhegaysta bal kan dhegaysta bal kan dhegaysta wixii waa un caay waa un la daday maahane caay caay ma ka duwana waana wax aad runtii looga naxo uusan qofka bani aadamka u dul qaadan karin waxaase ka sii shar badan maanta gabar Soomaaliyeed oo difaacayo inaan gabar kaloo masaakiin waxba aan kuu geysan aad iska aflagaadisood caydo oo aad ku tilmaamto airport aad ku tilmaamto diyaarada ay ka soo degaan aad ku tilmaamto runtii waa arrin qadafa oo gabar Soomaaliyeed loo geystay Naciima Joker horta dhibaatadan iyada iyo daahir cali sow muddo ayay soo jiitamaysay muddo ayay soo jiitamaysay daahir cali sow keliya wuxuu rabaa Naciima Joker inay inta soo fariisato ay tiraahdo waxaan halkan ka raali gelinayaa oo raali gelin buuxda aan siinayaa walaalkay daahir Cabdulla cali sow walaalow haddii aad qalad iga fahantay iga raali noqo inay dhahduu sugaya wuxuu intaasoo hadal ah iyo intaasoo erey daahir cali sow u soo marinaya hawada keliya wuxuu u fadhiyaa Naciima Joker hadda ka horba Cabdixakiin way raali gelisay anigana waxaan doonayaa inay inta meel soo fariisato i raali geliso ilaa ay raali gelinta bixinaysana waxa waaye meel ogama harayo mana joogayo mana ka joojin doono muuqaaladaas iyo hadaladaasna way socon doonaan ma u malaynaysaa marka Naciima Joker inay inta meel soo fariisato ay daahir cali soo dhihi doonto daahirow walaalow iga raali noqo inay dhihi doonto ma kula ta ogtay waxa la rabaa maskaxda wixii geli kara in la geliyo marka aniga waxaan ku soo ganaanoodi lahaa war daahirow Naciima Joker inay inta meel soo fariisato raali ah ku tiraado waa habeenkii xalay ahaa u tagay
كسوغي ميسيد أذيغا نن رقعه وحان كدو إلانيه وأذيغو دول قادو وأذيغو سامركا موجي أي قبر داينا أذيرو اسكدا اسكدا وقبر سوماليين الدون كان قفان عبلهين مجرو وقبر سوماليين بني آدم باليه قفك غلط وكدع عكرة قلت سوء قد عملهين لكن إن أذيرو أرنتان عيم جوكر مدعي سوجي تميسي ولبذين إذن كدع عسي وحان كدو إلها أنه طلع هان قوسو جدين لها وحول بول لبذين إذن دحمري بالشعبان بالوجرة بشي رمضان إبركيسنات أي نقصه فولة إلهي درتي قبضة إسجده موقال كان على ذا خذر يرق قبضة وهدر تنو جرسدينا فيديو يربان كهيا سرعة وأنا صوبن ديجي دونان على ذا هنا بشي رمضان إبركيسن درتي دوقة تنازل وردت اللي يرو إذن كنا قبر سوماليات بن دفاعنا أنت ترادان إن قبرك لكو خلدنتان شرف يدل إذا كوما جرتي وح إسدقاشن وشخصيات معها قبيله قبيل اسمه دجالش أنا وشخصيات نول بابنا دنتيسة أيو براها برشدة أصوى قلع إذن كنا أذن كولا قبر بندفاعنا قبل كلا أصوى ماليات قذفها أوقي السنين أوها كوحد قد بنا أنا قو إنتها سنورت التلاعان سوجدين لها هدي دي تلاتي دي لغاتنا نين أضيو تلاتي سلقات أيان نقونا يا هدي اللي ديدنا دي أضيال تلاتي دي اللي ديدي أنا قو أغو من هرين أدب أمها سنتين ولا ليال موقال كاس أي دوني inaan idin la wadaago aan idin soo gudbiyo intaan muqaalka xiga dib isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo ramadaan kariim ramadaan mubaarak kulli aam wa antum bi alfi khair ilahi subhanahu wa ta'ala maalmaha kooban bisha ramadaan inooga dhiman ilahi subhanahu wa ta'ala nabad iyo barwaaqo iyo bashbash haydugu gaarsiyo dadkii ka faa'ideysta bisha barakeysan ramadaan ee fooda nagu soo heesana ilahi subhanahu wa ta'ala hay naga dhigo wa inaan isii ogeysiina ramadaan inay soo socoto aan ku sii faraxna oo isku sii bishaareena maadaama ay tahay bil barakeysan oo ilahi subhanahu wa ta'ala uu ku tilmaamay in ay tahay bil ka duwan 11 bilood oo kale maadaama ay tahay waxa weyn inaan isku sii bishaareena waay ilahi subhanahu wa ta'ala dhibaatooyinka iyo oonka iyo haraadka iyo abaaraha dalkeena iyo dadkeena ku habsadeena ha ka dulqaado baydin lahayl kariim idinkana cid uu ilaahay wuxuu dhiibay ka faa'iideysto dadka masaakiinta ha laga farxiyo dadka afurka u baahan ha la afuriyo baydin lahayl kariim aad baa u mahadsantiin intaan muqaal kale mid dib isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.